qaar ka mid ah odayaashii wax garadka qoyska Ilmo Cabdi Wardaani oo ah odayaashoodii ayaa maanta waxay soo bandhigeen, isla markaasina ay sheegeen in qaab aan cadaalad ahayn loo maray dhaxalka qoyska Ilmo Wardaani, iyagoo isla markaasina sheegeen cabashada Nimco Ibraahin Careefe oo ah hooyada qoyska Ilmo Cabdi Wardaani ay qabtaa ay tahay mid saxa. Waxay soo bandhigeen shaqsiyaad miran habaabiyey dhaxalkii ka dhexeeyey qoyska Ilmo Wardaani, waxaana ay xukuumadda iyo garsoorkaba ugu baaqeen in cadaaladda loo maro, isla markaasina waxay sheegeen inay cabasho weyn ka qabaan maxkamadaha oo ay sheegeen cabashada ay qabtay Nimco Ibraahin Careefe ay iyagu qaab kale ugu xukumeen shaqsiyaad kale. Odayaashan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan ahay Ismaaciil Jaamac Camare, waxaan odayaal badan baanu nahay, waxaanu nahay odayaashii reerka, waxaanu maqalay oo suuqa ku aragnay TV-gan bulsho inan aanu adeeru nahay oo ka hadlaysa inantii baanu u nimi. Markaanu arrinkii weydiinay waxay nooga sheekaysay, waxaanu qaadanba weyne anana dee aanu maragba ka ahayn oo aan dee dhicinba. Inantaasu waxay tidhi dad baa dadkii dhaxal wada lahaa, dad baa dhaxal wada lahaa, dadka dhaxalkaa wadali waxay ku kala maqan yihiin arliga, dabad iyo gudaba meel arligay ku kala maqan yihiin. Iyadoo oon qof looga yeedhin baa waxoodii la dhaxlay baa ayaa laygu yidhi weyti, qofna loogama yeedhin. Waxaasina wax aanu dee annaga laftayadu ka warhaynayo inaanay dhicin oon qof loo yeedhin aanu ka warhaynay bay ahay. Markhaati waxaanu ka nahay inaanay taasi dhicin. Maxamed Muuse Maxamuud iyo Mubaarig Sheekh Mubaarig iyo Aamino Wardaani ayaa arrinkaa madmadoobeeyey guri la galay beyt, qof loogama yeedhin. Dhaxalkana de waanu naqaanaayo dhaxalku dhaxalkoo baa la keenaa, ummad bay wax ka dhexeeyaan, adduunkaa la qiimeeyaa, waxaa la diraa dilaaliin, waxaalla waxaasoon dhicin. Waxaasay ka dacwootay maxkamaddii hore, way u xukuntay tii dambe ambiil baa laga qaato, tii dambaal wax loo madmadoobeeyo taasaa haddana wax soo arjacday bay tiri. Waa dad iska hor iyo daba wareegayo, waxba halkaa kamay suulo gelin. Annagu adeer baanu nahay, ubadkan ay dhashay ayaa dhaxalka wax ku leh, dhaxalkoodii bay doonaysay. Looma yeelin oo qaar baa xidhxidhan, qaar baa yaryaraa, cid islaamaba looma baahan. Arrinkaa waxaanu leenahay oonu dowladda iyo ummadda u sheegayna inaanay waxba ka suuragelina in lasoo farageliyo arrinkaa wax laga qabto ayaanu doonaynaa. Anigu waxaan ahay adeerkeed, magaaladana waan joogay. Ti waxaan nimankaa Mubaarig Muuse iyo Maxamed Muuse iyo Aamino Wardaani ay madmadoobaysteenen cidi ku saddex ahayn, een dadkii kale dhaxalkaa wax ku lahaa, mid yar iyo mid weyn midnaba loo yeedhin, ee reerka Cabdi Wardaani uu dhintay Maxamed Wardaani ugu weynaa oon loo yeedhin, oon qof aan aaminahayni la joogin. Dee dhaxalkaa ay dhaxleen wax kama jiraan baan u aragnay cadaalad darro. Maxkamadda u soo xukuntayna markay Nimco Ibraahin dacwo tagtay ee loo joojin waayey, ee maxkamaddaa qudheeda waxaanu cadaalad darraanu ka tirsanaynaa. Waxaanu leenahay dhaxalkaa wixii dhaxala dee nin waliba wuu yaqaanaa, waa la wadaa. Inantaasi ilaa markuu uu joogay ee maxkamadda ku dacwoonaysay ina Beergel, Maxamed Beergel markuu fadhiyey maxkamadda degmada ayay ka dacwoonaysay. Tii hore markay xukunteena kuwii horena inantuna waxay jirtaa dabadda ma caruurteedii, waa caruurtaa dhashay, waxaanay doonaysaa ee dhaxalka ay u doonaysaa. Waxa weeyaan gurigii awowgood iyo kii aabahood oo imanka lagu dhex jiro, kaa horena
أنا حقي سيدي أي هاي لمرينين وأيو حقه ولا سوقي ميا حق ودو من بيدرتا لما تقول أي سيارة متبودرة سدح لاس با محكمة دو أي قيميسا وأنا أركي تشري محكمة لها وحبة لما نصومر وحلو لنا هاي إن أنت يبدأ تشري لها سريعين هيا دولدة يا محكمة دا يو وضياشا غلطي وحبا إلى عدالة دولدة هوسو أكتوني مكاسي سيدي وحو غلطي نمكاسينا ونمكا الله شيخ يا محمد موسى إيو يا مبارك وايو إن لا جل شوكته هيدو لما يشوكن وهاي قلدين وحن دول لين دولة دوي ما كعدالة أي إيجان أو شو رأكسر أو إن جه محكمة دو أي أهان ترتاي لحلك وأهان ترى لقلو شيخ مبارك موسى يو محمد موسى يو علماء دي دلك آه أي لحلك سيدنا آه أنا دحلانين جورج أنا دحلانين أي سميين أي هادنا آمينة ورداني كل جرب تاجين أنا كل الصعدان وحاسنا وحلاط دول قادنا يا ماها هدي شرع وشقين وياه دم تدك على سود ليه مكحمد حكومة دنا وحن كعد صنعنا إن كيس كدي لا يجو إن عكرن مع إبراهيم عرف وهو يدو قيس كيل مع عبد برداني أو يدو نمضر شاسك هذا الشيء أي واحد تري الرحمن الرحيم أنا يقول مع إبراهيم عرف هران هل كان وجه الله ما أنتنا هل كان لو ودني يو وحي مرخاتي قال لقاه ها ولا الشيء جاي وحن كوعلينية أرنك هل كعب العمي نينك الله يراش شيخ مبارك شيخ مبارك موسى فارح يوم شيخ محمد موسى محمد labadoo da iyo aamina inay arrinka ahayn ciid kale la joogin qiimahana iyadu sameysatay arrinka halka ka bilaabmay warqada halka ay ku qorqorteen ay haytaan maxkamada geeyay imikana tii uu dib leeygu soo celiyay ayaan halka ka cadeynaya waxa soo dhana waa labada nin ayaa iyada ciid kale ma ahayn wax ilma abdiina may joogin oo markhaatibaan u leena wax ilma abdi wax qaateen ma jirin arrinkaasina waa arrin sharci darro ah u baxay oo iyagu ku koobna mar labaad waxaan ku celinaya oo mar labaad ku celinaya in hoos la noo cadaaladda iyo dawladdaba waan hoos joogna arrinkayaga la galo maxamed aadan ismaaciil maxamed jiglan wararka bulsho xargeysa